assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan meel kastood joogtaan, iyo si walba idila socotaanba walaalahay dhaqankaaba xarjeen inaad wacantihiin, inaad wanaagsan tihiin maanta iyo dhaqankaaba iyo aqalkan quruxda badan aad u jeedaan. Waxaan joognaa horta maalimahana waa habeen, waxaa ilaahay suurto geliyey. Inta badan miyi baan kasoo hal jiray ama baadiyaha meel geeda leh caawa, laakiin meel ka duwan baan joognaa. Waa meel magaala, aqalkii laakiin wuu ila socdaa. Aqalkaana aniga isaga aragti baa naga dhexeeya, meel kastoon tago aqalka un baan kasoo ag muuqdaa. Waxaan joogaa xarunta hiddedhowr ee magaalada Hargeysa. Maanta caawa aan nasiib u yeeshay inaan halkan markaan imaado marti kusoo noqdo. Haddaba xarunta hiddedhowr sida ay tahay, waxa loo sameeyey, balqaabkay tahay, iyo waxyaabaha yaala intaba waa isla arki doonaa. Aqalkan ayaan ka bilaabaynaa, soo gala. Maasha allah tabaarakallah. Wallaahi dee wax laga sheekeyn kara ma ahan. Aqalkii aan garanayay ee miyiga ku yaalay ee lagu aroosanayay oo cusub oo barawa cawsaskii, kabdihii, aloolladii, dhigihii, maasha allah waa aqal soomaali dhammaystiran. Laakiin waxaa dheer fadhigan ayaa dheer oo aada loogu sii qurxiyey. Runtii inaba caadi maan, waxaaba iga haysaa miyiga inaa laba aqal ka dhisto, qaybna aan fadhi dhigto, qaybna aan jiif dhigto. Inkasta laakiin ay culays iska noqon doonto ama adhow ay soo dhihi doontaan yaa ku raraya. Marka haddii xitaa intaa laisku helo miyiga kale kuma qaadmayso. Si walba tahay, xarunta hiddedhowr waxaan ku bilownay aqalkan. Aqalladan laba ayaa ku yaala. Dabcan halkan waxaa loogu talagalay insha allah waan wareysan doonaa dadkii halkan aasaasay ama mas-uuliyadda ka ahaa, waan u tegi doonaa. Balse sida meeshan kaga muuqata, waa aqalkii soomaaladu ay dhaqanka u lahayd meel walbay degaanba. Kadibna si maasha allah casriyeysan loo goglay, si dadku marka halkan dalxiisayaasha ay u yimaadaan ama dadka jawiga soo qaadanaya magaaladii ka imaanaya inay halkan markaa jawi qurux badan ku qaataan. Taas waxay ku tusinaysaa marnama dhaqankeena inaana ka maarmin. Meel kastoo la tago, waddan walba dhaqan buu leeyahay. Runtii aad iyo aadna uga mahadcelinayaa dadka aqalkan quruxda badan intaa dhisay. Haddana sidaan maasha allah u goglay oo waxaan ku yiri dadkii ugu talagalay inay halkan waqti ku qaataan waa wax aad u wanaagsan. Anuuna waan ku faraxsanahay mar walba mar kasta oon arka dhaqankeeni dadku ku faanaya. Dadkana waxaan leeyahay, ciddii awooda xitaa guryaha laga dhex dhisto, aqalkan kulayl ma lahan, qabow gooniya ma lahan. Guryaha kale dadku degaan ee magaalooyinka qaarkood xilli waxaa jirta kulayl ay keenayaan, iyo xilli ay qabow qabow ay keenayaan. Oo xitaa gidaarkooda haddii aad ku dhawaato ama burkiinta ku galayso kulayl ama qabow kugu galayso. Laakiin aqalkan aqal soomaaliga loo yaqaano ee dhaqanka u leenahay isagu ma lahan, mar walba waa jawi aad qurux badan. Intaan halkan ku qaadanay, kadib waxaan isla arki doonaa meelihii kale. Waraysi intaba mawduucu ku jira aan isla soconno. Hadda waxaan soo galnay hoolkii, qaybta hoolka. Halkaa waa caalamkii Soomaaliland, dabcan meesha waa Hargeysa. Marka meesha hoolka inta badan waxaa la arkaa safitooyin iyo meelo dhisan baa la arkaa, laakiin waa caws waxaa ka dhisan ama falko kale anugu falkaan u garanayaa. Marka sidaasoo kale raradu u samaysan tahay ama cawska u samaysan yahay waxaa u naqaanaa falko. Intii wax kale u garanaysana iyagana soo qoraa kolley, waraysigana waad ku arki doontaan. Hoolku ilaa iyo halkaasoo dhan buu ka muuqdaa. Wixii loogu talagalay, wixii loo dhigay waan gaari doonaa. Marka laga reebo kuraasta oo la dhigay, dabcan soomaalidu kuraas gooniya dhaqan may lahayn, laakiin agabka kale waa dhaqankii sida cawsaska idin muuqda. Maasha allah hoolku intaasuu isku jiraa. Xilligan nimid waa xilli habeena oon dad aysan joogin, xilli dambe weliba nimid. Marka annaga laftigeena mar walba waxaan gaadaynay xilli shaqada meesha aan markaa lagu jirin ayaan raadinaynay ama gaadaynay, sidaa u taqaanid yacni aan gaadgaado waxa weeye. Waxa markaad fursad aad ku raadinayso waayo meel dad joogaan oo kale. Inta badan dadku ma wada jeclaa inay kamerada kasoo wada muuqdaan. Maasha allah hoolku aad buu u qurux badan yahay. Waa meel yaroo jawigeedu waxaan kuri qofkii jawi ku qaadanaya. Waxaan leeyahay intii miyiga waxiistay ama baadiyaha waxiistay meelahan oo kale iska imaada, waana wax loo baahnaa, baahi la qabay, dad badan oo hilow hayo. Haddana miyigii aan markaa fursad u heli karin inay tagaan kolley halkan xiisayay miyiga hayay, waxay isku malaynayaan maalmaha ama maarka ama marka ay waqti ku qaadanayaan inay miyiga ay joogaan. Aqalladu waa laba aqal, laba aqalka kalena waan tegi doonaa. Meesha markii sidaan hoolka u tahay, halkaana aqalkii aan kasoo baxnay fadhigu yaalay quruxda badnaaye, cawsaskiisa ay wada cusub yihiin ayaa ku yaala. Maasha allah tabaarakallah, aqalkan
حبا فيعنا له هذا بدا ان رار لو ديسو اي واي انا اقلد عصبو دن خيرا عصب ايا لو فرا ام لو لو ديسا ان هلكان طبعا هو ميل مصلح او اج حملين اني ميل كري مصلحه قفكي كل وخ جيدين يا مقدبده اما وخي كلام مره لو تلا غلايه قيبتنا ان اقلكي كلا وكنا اقل كار ما سو ارغني ان اقلكي لبادنا وكنا اسغنا ما دخغري دونا بسم الله ان اقلك لباد وا سدا اقلكي هرو كله اسلا فديغي كلا ايا يالا waxaan maleeynaa gabdhii miiga intay daawadaan inay dhahan fadhi hana loo dhigo awl bay dhii jirin taash hana loo geliyo oo gabdhaha baadiye marka taashka aad ugu loogu dhibanay yacni in marka ay doonayeen dadka waaweyn marka la nacayeen marka waxaan leeyahay muqaalkan gabdhii miiga daawanina fadhi waxa weeye meel aan geeynay awran ku rarna midna ma hayno masha Allah aqal kalabaadna waa kana waxaan cadaani waxaan joognaa xarunta dhaqanka hidda dhowr ee magaalada Hargeysa waxaan naga warbixidaa bal ugu horeen xaruntan iyo waxaabi loo furay aad iyo aad baad u mahadsantahay dhaqankaaba sida uu magacaagu yahay dhaqankaaba magaca qurux badan ayaan anaguna waxaanu raadinay inaanu bixino magac dhowri kara waxaanu hidaha iyo dhaqankaba u lahayn sidaa daraadeed baanu hidda dhowr waxaanu waa laba erayo isa saaran hidaha iyo dhaqanku oo aan kala harin oo isku qofalan markaasi aanu dhowrno bal waxay aynu lahayn ama agab ha noqoto ama cunto ha noqoto ayaa waxaanu jeclaanay inay magaalo ka muuqato miyigu baa lagu yaqaanaa wixii dhaqanka loo oran jiray marka doonaysa inaad tagto waa inaad miyiga raadsato laakiin sideebay suurtagal ku noqonaysaa baan isweydiinayada magaaladii la joogo in la heli karo waxaanu dhaqanka u lahayn ama waxaanu hidaba u lahaynba walow ay dadku aanay inta badan garan karin kala duwanaanshaha hidaha iyo dhaqanka hiduhu ma aha wax isbedela ma aha wax guura waa waxa inaga dhaxeeya Soomaalinimada ama jeeniska waxa la yiraahdo hiddesidaha la yiraahdo weeyaan hiduhu dhaqanku laakiin waad maqlaysaa iyadoo leeyahay dhaqankiiba laga tagay dhaqankiiba isbedelay dhaqankiiba sa dhaqanku waa wax la talaabsada ilbaxnimada ama xataaradaha ay bulsho ay leedahay marka kaasaanu ilaalinayna sidii uu ahaan lahaa mid abliga soo gaara aadnood maasanta waad maasantahay marka inta laga soo tago dadku maxay ka heli karaan hidi dhowr waxyaabaha adeegyada ay bixido iyo waxyaabaha ay ka heli karaan dadka usoo waqti yani ku qaataan halkan u yimid maxay ka heli karaan ama bulshadaba maxaad u haysaan aad baad u mahadsantahay labaynu kala qaadayna mid waxaanu kala qaadayna xagga agabka waxa jira ood ka helaysaa horta aqal soomaaliyadii iyo wixii ay ka koobnaayeen aqal Soomaaligeena marka la dhisayo haday dhig tahay haday lool ama xakab tahay haday udub tahay haday caws tahay haday kabadi tahay haday aloolki tahay haday jilki lagu duubayo xataa dhigaha marka la sameynayo ay tahay wixii aqal Soomaali lahaa oo dhan qofka doonaya inuu arko ama barto magacyadooda ayaa horto ay u haysaa hidda dhowr taa marka laga soo tago waxa isaguna ku dhisay dhaxyaala markii laga soo tagay aqal Soomaaliga waxaanu soo guurnay wax la yiraahdo dergedo ama gergad ama mundule kolba sidii mundul sida kolba sida loo kala yaqaano isla taasoo laba iyagana tusaale ahaan aanu ugu sameeyney bal in la garan karo markii aqal Soomaaliga ka soo guurnay in ka loo soo guuray markii magaalo ay bilaabmaysay ana teeda kala xaqii cuntada ayaanu iyadana aanu isku daynay bal inaanu ilaalino haday garowgii tahay haday faracadii tahay haday karisbudaalihii tahay haday shuuradii tahay haday digirtii tahay wixii aynu dhaqanka leh haday hilibkeeli tahay haday hilib arigii tahay kalluunkii badeen oo aanan dibad ka keeninaynu ka dalkeena aanu dadka u sameyno kaloonu ku ilaalinay xaqii suugaanta marka aad eegto suugaantu waa waxyaabaha lagu ilaaliyo afka waa madhafka kaliya ee imaka aynu leenahay laga doonan karo markuu qofku doonayo afka waxaanu ku ilaalinaa xagga suugaanta oo inta badan heesihii hore iyo qalabkii hore la tumi jiray laga heli karo koox hidda dhowr ay leedahay ba jirto u gaara Abuukar Cadaawe Raage Abuukar Kabiye Karone Sara Halgan Cabdirasaaq Qeere Umar Shabeel Shamis dhalinyaro fara badan oo ku xidhan oo fanaaniin oo ku xidhan hidda dhowr oo qaada heesihii hore kuwa imika dhalinyarada qaraamiga oo yaqaana hadalka qaada
waxaan leenahay koox xidiyo dhaqana oo aad uga caana Soomaaliland oo la yiraahdo halkar oo daantadii batarkii saylicigii dee ciyaaro noocaynu lahayn ciyaaraya ayaa jira iyaguna oo ku ciyaaro ka ciyaara hidadhow imisa sane franta marka meesha toddoba sano toddobada sane bal ka warama markaad furaysiin sida markaa islahaydeen bulshadu meeshaan way u anfacaysaa ama way u maanayaan ama lagaga faa'iidaysanay ama looga faa'iidaysto runtii waxaan arkaa in aad iyo aad dadka qurba jooga agaar ahaan weliba inay aada ugu xidhan yihiin ama maqal iyo muuqaal ha ku daawadaan fogaan aragga ama haba yimaadaane markay yimaadaan qofkan soo arag sida adiga oo kale maanta oo gobollada dhexe maasha alla ka yimi all the way u soo maray inaad hidadhow soo aragto inay u yimaadaan inay ku soo dalxiisaan soo arkaan waqtigooda ku qaataan wax badana ka faa'iidaan dad badan dad badan oo weligooda la hodaqal soomaali arag aragtidiisaba xataa aan taabanin oo waxaa jira markay waaw yidhaahda inaku ma qiimeyna laakiin dad badan xataa waxaa jira ajaanib ah oo jecel inay dhaqankeena wax ka qoraan ama ogaadaan oo markuu arko hooyada soomaaliyeed ee cawska samaysay hararka samaysay ee aan nasarad qaadan ee aan qalin qaadanin ee haddana meel qalloocan aanay ku jirin xarigeeda iyo habka ay u dhigtay iyo farshaxanka ay leedahay kabadu ay la mid tahay aloolka ay la mid tahay iyada oo aynu haysano dadka noocaasi inay jaahiliin yihiin ereyada aynu ku isticmaalay ama reer miyi yihiin laakiin ay yihiin dad aqoon leh aqal soomaaliga hooyada dhistay marka aad eegto sida cilmiyaysan ee aada mooddo inuu galoobkii dhulkii oo kale ay ka metishay dhulku wuxuu leeyahay dhig buu leeyahay dhiguu leeyahay dhulka ilaahay nagu uumay aqal soomaaliga dhiguu leeyahay dhulku wuxuu leeyahay lool ama xakab waxaa la yidhaahdo ayuu leeyahay oo wax lagu xisaabiyo wuxuu leeyahay udub dhexaad aqal soomaaliga udub dhexaad buu leeyahay sida uu u abuuray waxaad mooddaa hooyadaasoo aqoonta ilaahay inay sida rabbi u abuuray dhulka inay aqal soomaaliga u cilmiyaysay hadduu udub dhexaadka waa inuu aqalku u dhacaya marka aqoonta dad kale baad kolley dhalinyaraduna ay ka faa'iidaysataa intuu u baahan islaanahayna weliba sii horumariya waxaanu haynaa oo kale laga faa'iidaystaa oo la daawadaa dee wixii agabkii aynu lahayn hadduu dhiilkii garafkii hadhuubkii oo dee intaas oo magacoo kale leh dhiishii oo dee tii caanaha lagu lulaya ama dee ubadii ama dee wixii xeedhadii fandhaaladii dhurihii qudihii dee wixii aynu lahayn oo dhan dee aynu dhaqanu lahayn oo aan la soo koobi karin maasha allah meesha hadda waan aragnay laba aqal baa ku yaala oo aada loo qurxiyey oo laisdhihi karo waa aqaladii lamaanayaasha loogu tala galayba sida markaa miyiga oo kale marka labada aqal uhaminaysa inaad kasii ballaarisaan oo intaa kasii badisaan oo dadka dhow la gaarsiiyo heer ay dadku degi karaan dalxiisayaasha sidaa sheegtay ajaanibka ama soomaalidaba inay yimaadaan oy degaan oo meelaha heerkaa gaarsiisan ka warrama aada iyo aada dad umaadsan tahay waa fikirka keliyaate ee waxaan wax ka dhiga waxaan ahay bara jaamacadaha wax ka dhigi jiray baana weliba qaybta soomaali literaturka afka soomaaliga ama suugaanta dhiga ayaan ahay ardaydayda injineerinka marka aan u dhigayo waxaan ka codsadaa inaan maalinuun arki doono soo imaaraadka lagama samayn geeda timir magaalo dhan oo timirta sideeda u samaysan inaan arki doono tuulooyin ama magaalooyin ka baxsan magaalada oo gebigeeda wada aqal soomaaliya oo hudheeladii leh albeerkooyinkii leh adduunkuna u wada isticmaala dhaqankooda iyadoo ay saatay waan rajaynaya waana rajada keliyaateen qabo inaan maalin dhiso meel hoteelada waxaynu u baranu guri dhagaxaynu gale eh inaynu guryaheennii aynu asalka u lahayn iyo nolosheennii oo dhaba oo magaalaysan oo cilmiyaysan oo aqoonaysan inaan udhisin ugu dambeyn dadka soomaalida meel kastay degaan waayahan dambe waxaa dhacday in dadku qaarkood dhaqankii ka tegayaan dhaqamo kale oo reer galbeed ama meelo kale qolaba meesha joogto kuwii carab la joogayo kuwii reer galbeed la joogay kuwii cid kale la joogay dhaqanka ay raacayaan kale marka dadka maxaad dhihi lahayd maxaad kula dardaarmi lahayd waa hadal wanaagsan ilaahay garaadkiiyo garashadaba horta ha kuu siyaadiyo waxa weeyaan waxaynu wax ku nahay ee wax ilaaliya dhaqanka ilaaliya horta waa afka afku waa dhaqan gudbiye hooyadu ama ummaddu waxay iskugu gudbisaa wax waa af hadduu ummadda afku ka baaba'o waxaa burbura dhaqankooda erey kasta oo shisheeya oo ku soo galaana wuxuu dilaa erey dhaqan oo aada lahayd ayuu dilaa waxaan ummadda weliba maamulada jira iyo dowladaha jira aan kula talin lahaa in awoodda la saaro in la ilaaliyo afkeenna hooyo kaasu wuxuu sii ilaalinayaa uu xayndaab u yahay dhaqanka iyo hidaha aynu doonayna inaynu ilaalino aadna aad u mahadsantahay.